وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. واو، أكو سلامة، انبضن سكور واي اد بنين سلامة دمان انتظر كي تاوني اور عد كيغا من مقلي سن عد كيغا من سو جاري يا وو وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. هنا معان آد بانكو السلامي سودوو وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. دلك بيت سكلوك سلامي ها سوسو وحيتري وانكو مقلا طبعا انا هداي ويدي نامي مقليسان ويلك أقول لهم وادي مقلس هذه أنا صح لما أنت تك مقلو عندنا هاي سوى ذكر الله وقف وكلية تبع نركا أي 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 سيدا كلهم نواق سلامة يسو دوو اسلو ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله مركز طوال على اساسا مفرح سنة فرحة بيغا ما مقنص وما هم الحمد لله واو خليل أدبر كو سلامي ولالك يقاليا اللي من هاولي هاي صح وسو دين يا هيجي تكتجن هيجي تكتجن وسو سعداء هيجي تكتجن أضاي كوتا لا كما يسوق قريو أضاي كوتا لا إلا تدقى هاي ترتدي مركز واي برنامج كان اسكب بلابانينا نقرأ لي ديني تايكا بدكم مشغول كرايو سوى دلوه دمانتين مر لبعد بسم الله الرحمن الرحيم أرتا سومالي هتان هاي رونتا متشعلين لكن رونتا وحي تاي وحي كليتور إل إسكوكو سودوان كرايو طول ميغينا ديدانا ويقرف بدان تهي ما أنت وحن شعلينا كها الله وحن أركي والوحا سي كل ما خلطمي وإلهي ضد بدان أو خلطمي أو ووين أو كاريا كفور لأ أو دهي هتانا وانو خلطانا لكن تبانو كسو نقرني وان اركي لكن وحان لايه مركة اوغوها الرئيسة انت اذا خالدك كلين اناد كفير ستا قروح بدنيد اذو قف وينها انت سوشيال ميديا سو يستاكتو او وحاتو انتكو هادشو ويكتب كل خلطانا اناد كتب هاتنا رالي كلين اصواب حسو والغا قروح بدنيا هاي لكن الهي باتتك كخلطما مركة اصو نقضان اي طوات كينان واعفيا way taas halka saakayo baxay qalbka romantina ka hadla waxay tahay qalbi dhagax
anigu horta qalbi dhagax uma aqaano shaqsiyanka iskoor ahaan ee qalbi xasuuq baan u aqaanaa. Horta ninka qalbi xasuuq la yidhaahdo ama qalbi dhagax la yidhaahdo, hadba qofba siduu u yaqaano, ninkaasi ma itoobiyaan baa ma soomaalida itoobiya, ma soomaalida kenya oo ma sujuuba, ninkaasi ma soomaalida koonfur tagta ee u banaan baxaysa miyaa waayahay? Jawaabtan hadaba arrinkaas idinka siinaya wuxuu yahay, qalbi dhagax ama qalbi xasuuq waa muwaadin itoobiyaana, ma aha soomaalida koonfur. Bilaash bay la qaylinayaan, bilaash bay la hadlayaan. Waa aragtidayda, waa adiga soo horjeedsan karsa, fikirkaaga xorbaad u tahay, balse anigu sidaan u arko shaqhsigaasi waa muwaadin itoobiyaana. Anigu maxaan ahay iskoor? Anigu ma soomaali baana? Anigu ma soomaalida koonfur baana? Mayami ihiye soomaalida itoobiyaana? Waxaan ahay dowladda deegaanka soomaalida itoobiya baan kasoo jeedaa. Qalbi dhagax kuu kasoo jeeda? Qalbi dhagax wuxuu kasoo jeedaa dowladda deegaanka soomaalida itoobiya. Aniga qalbi dhagax isku kowal baanu kasoo jeednaa, ama ubay ha ahaado, ama onalfa ha ahaado, ama wax kale ha ahaado arkikixisa, laakiin aniga asaga isku kowal baanu kasoo jeednaa oo itoobiyaan baanu nahoo. Soomaalida itoobiyaana la yidhaahdaa ee ma nihin soomaalida koonfur degta, ma nihin ee laga maamulo musqusha xaarka ama muqdisho ama xamar, qofba siduu u yaqaano. Igamaha aflagaado, balse reer soomaali aflagaadada iyo cayda idinkaa noo bilaabay, haddaanna shacabka DDSna saacadda wixii ka dambeeya sidii aan caydiina iskaga difaaci lahayn baanu falankeeda gelinaa. Ama nagu naca ama nagu jeclaada, in badan baan idin dulqaadanay. Madaxweynadaad aflagaadaysaan, dhulkaanagii baad nagu haysataan, shacabkeenagaad aflagaadaysaan. Haddaba intaas oo dhan intaad nagu sameynaysaan, anagu dulqaad baan idin lahay, balse dulqaadkii wuu soo dhammaaday oo hadda wixii ka dambeeya waan wada ficiltamaynaa. Halkaad ka gashaan baan anagu naga gelaynaa, haddaanna shacabka deegaanka soomaalida itoobiya waayahay. Taas halkaasaan kaga baxay. Saddex su-aalood buu madaxweynaha deegaanka soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar reer Soomaaliyo yuu idin weydiiyey oo muhiim ah oo dindiin ahee, wax ka jawaaba. Maxaa loolayay dadkiina bararaqdahaya ee qaylinaya ee hadlaya? Hal shaqsi hadda waa madaxweynaha. Saddex su-aalood oo idin weydiiya, qof ka jawaaba ma laydinka laayahay? Waa laydinka laayahaa, waayahay. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo waxa weeyaan, musqusha xaarka inay xaliyaan baa u qurux badneed xildhibaanada Soomaaliya ee ma ahan in ay ku mashquulaan qalbi dhagax iyo qalbi xasuuq meesha la keeya? Qalbi dhagax xeerkiisa, xukunkiisa, xabsigiisa hadday xabad ku dhufanayaan, Itoobiya u taalaa, Itoobiya bay u taalaa. Taas waxba laga weydiin mahayo xildhibaanada Soomaaliya. Marka ani xildhibaanada Soomaaliya waxaan leeyahay, horeyna madaxweynuhu deegaanka baaq buu u tiray, aniguna baaq baan idiin tiray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyo, musqusha xaarka inaad xalisaan baa qurux badnayde, inaad qalbi dhagax ku mashquushaan ma ahayn. Balse way dhacday oo shaqadii laydiin igmaday ee shacabku idiin igmaday baad garan laadihiin. Marka qofka bilaadimo markuu xilki loo dhiibo ku fashilmo ama jahwareer siyaasadeed uu ku dhacana, marba meelbu faraha geliya, waayahay. Taas halkaasan ayadana kaga baxayaa. Marka waxaan leeyahay qalbi dhagax xeerkiisa, xukunkiisa, xabsigiisa, xabadiisa DDS iyo Itoobiya u taala ee Soomaalida koonfur waxba laga weydiin mahayo. Adeer xasuuqa maalin kasta idinku dhacaya ee shabaab iyo waxyaabaha kale toole, adeer taas ka banaanbaxa, taas ka mutaaharaada, taas ka dhiidhiya. Ninkan waddankiisa uu yimaaday, xaruntii xuduntiisa daalay, unba xabsi iyo xeer iyo xukun iyo xabad intuba uu ku dhammaysan kuna qaadanaya, taas waxba laga weydiin maayo Soomaalida koonfur. Idinkaa noo bilaabay xeer xumada. Waxaad iloodeen dhalashadii, waxaad iloodeen walaaltinimadii, waxaad iloodeen ixtiraamkii, waxaad iloodeen darsi wanaagii, waxaad iloodeen jaarnimadii. Intaasba waad garan weydeen. Haddaad garan weydeen, annagu waanu garanay, dulqaadkeedii waan muujinay, laakiin waad ka badbaadiseen, waad ka dheereeseen. Waxaadna reer Soomaaliyada koonfureeda nagaga faa'iidaysteen saxaafadda aan xorta ahayn ee Itoobiya. Waan ogna saxaafad xorahay kama jirto Itoobiya oo qofka sida uu doono uu uga hadli karayo, maxaan ku dhahay jawaab uu ka dhiiban karaya kama jirto. Taas baad nagaga faa'iidaysteen, dhabarkana nagaga toogateen. Marka hadda wixii ka dambeeyana waxaan halkan baaq uga tirayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, saxaafadda
qaybta kililka Soomaalida in xor laga dhigo si dadkan ku soo duulay dalka iyo dadkeena inagu soo howeynaya inagu soo diraya aan iskaga difaacno ooga falcelino hadda dagaal af ahaa socda dagaalkii xabada iyo dagaalkii meelaha kale waxaad moodaa inuu soo yaraa Soomaaliduna inta badan waa dad afka ka nool ee dad waxtar leh ma ahan sida aan la wada socono waayahay taas halkaasaan kaga baxay ta kale aan keliya waxay tahay odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isxilqaamay isla mar ahaanta ayagoo u adkaysan waayey qaylada dhawaaqa buuqa faraha badan ee ka soo yeedhaya reer Soomaaliya way ka falceliyeen si sharaf leh oo gobonimo leh oo ixtiraam leh ayay uga jawaabeen meelo badana tusaale ayay ka bixiyeen laakiin qofkii garaad la unbaa fahmaya maxaa loogu abaalkuday ayaga laftirkooda maxbuusiin aha oo qalbi dhagax oo kale ahee maxay ka hadlaan su-aasha meesha taalla waxay tahay maxbuus maxbuus ma u hadli karayaa maxbuus maxbuus kale sidee uu uga hadli karayaa xeerkee qoraya ma xeerka koonfurta soomaaliya qoraya in maxbuus maxbuus kale u hadla waaye maxbuus hadduu hadal loo kale uu hadlayo maxbuuskan kale maxaa loogu diiday su-aashaasaan u baahanahay jawaabteeda reer koonfurta soomaaliya inaad na siisan kulli su-aalaydin weydiiyey weligiinba kamaynaan jawaabino kamaba jawaabi karaysaan ilaan sida wax loo caayay iyo sida wax loo dhaleeceeyey iyo sida wax loo dacaayadayo oo keliya dalabaad af soomaali ka barateen waayahay taasna halkaasaan kaga baxay jawaabahaasna waan idinka sugaynaa kulli kuwa jawaab haya uma ekidine shacabka deegaanka ama dibadda jooga ama dalka jooga waxaan leeyahay caytanbo ay reer koonfureed idin caayaan oy dhulkiina idinku qabsadaana sheegtaana dhahan annagaa iskale iyo waxaas haddii kadib ha ka aamusina ka falceliya meel kastood joogtaan ka falceliya meehe ka falceliya barta ay reer soomaaliya ka galaan baynu innaguna ka gelaynaa waa ninkii laga awood bataa marka midda kaleetoole waxay ku toodaan waa dhul soomaaliyeed dds weligeed iyo allaheed marada buluugga ee balaayada qabta ee gubanaysa nolosheedii dds lagama taagin lagamana taagi doono u fiirsa hadalkayga dds weligeed iyo allaheed calanka buluugga ee balaayada qaba weligeed lagama taagin lagamana taagi doono inta nolosha ka dhiman horta taas ku naseexda kuna soo toosta reer soomaaliyo waayahay idinka diinna ku mashquula dad aan idin rabin dad aan war idinka haynin dad aan idin soo jeedin waa laga qurx badan yahay maalin kasta inaad ku mashquul ku noqotaan oo tiraada sidan maxay u sameyn tallaabadan maxay qo war tallaabada Itoobiya laga sameynaya ama kilil five laga sameynaya waxba laydinka weydiin maa adeer diin s baa layidhahda way tashadeen way tageen ummad boqol milyanaha bay ku dhex nool yihiin way idinka tageen bal idinku 12 milyan baa laydinku sheegaa bal 12-kiina milyan heshiiya oo meel iska soo saara midda kale afka 24 saac waxaad ku haysan Itoobiya waa cadowgaana war Itoobiya annagaa ka mid ee koormeen cadow idinku noqonay koormeen soomaali nacnay koormeen soomaali xumayna war qaxootiyadiinii koonfurta soomaaliya ka soo qaxay war kililka soomaalida ay qaxooti ku yihiin maraykan baa loo qaadaa kanada loo qaadaa yurub